kula inta wanaagsan daawadayaal waa mar kaliya barnaamijka nin frangaynta wararka warbixinaha dhinaca dimasiyada caalamka dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn maxkamadda ICC ama maxkamadda dambiyada dagaalka oo mar kale dalbatay in loo soo gacan geliyo madaxweynihii hore ee dalka Sudan iyo dowladda iyo xukuumadda cusub ee Sudan oo arintaasi la daala dhacay isla markaana waxay ka yeeli lahayd ay ka taagantahay markaasi buuq ugu weyna Afghanistan Mareykanka wuxuu ku dhawaaqay in uu shan saldhig ka bixi doono muddo markaasi bilo gudahooda ayadoo nabadayntii ka soconaysay magaalada Doha ay haatan u muuqato in la soo gabagabeeyay isla markaana qodobadii hordhac ahaa ay ka soo baxeen. Xisbullah waxay ku dhawaaqday inaysan jiri doonin meel ka xaaratimaysan oo Israa'iil gudaheeda ka tirsan oo ay ka gamba doona, isla markaana waxay ka digeen inay weerari doonaan dhammaan ay yareen xuduudaha iyo fadhiisimada ciidamada Israa'iil haddii uu dagaalku isku beddelo gacan ka hadal ay noqon doonaan guuldarradii ugu weyneed ee Israa'iil fuusha halkaas ama ka qabsata, ayay yiraahdeen. Britain ra-iisul wasaarahooda Mr. Johnson ama Boris Johnson waxa uu ku dhawaaqay isaguna in uu doorasho xilligeeda laga soo hormariyay bisha October qabad doono haddii ay diidaan, ayuu yidhi xubnaha aqalka baarlamaanka iyo aqalka House of Commons in ay ogolaadaan qorshaha lagaga baxayo midowga Yurub ee Britain ay doonayso inay kaga baxdo. Qodobadaasi waa kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dabcanna waa September 3-deedii 2019 waa maalmo saalisa, waa mar kale barnaamijkeenni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan magaanka gandanida dhan ku bilaabay markaan ugu horeysay. Inkastoo dhacdooyinka caalamka maalin walba ka dhacaya ay yihiin kuwo yaab, ayaa haddana waxaa soo badanaya dadka markaasi aad u maskaxda furan isla markaana keenaya dunida marba marka dhamaysa waxyaalo aad iyo aad u muhiim ah. Waxaa tusaale loo soo qaatay mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi Australia, dhacdo ku dhacday wiil yar oo arday ah oo markaasi tababar ugu jiray in uu barto sida diyaaradda loo duuliyo oo aan weligii alihi diyaarad soo fariisin. Diyaaradda aan duulin macallinkii tababarayayse markii ay diyaaraddii hawada gashay ayuu miyir daboolmay, isla markaana waxa uu noqday ninkaasi nin aan miyir lahayn. Tala ayaa ku cadaatay ninkaasi dhalinyarada ah ee ardayga ahaa ee baranayay duuliyonimada oo magaciisa lagu sheegay in la yiraahdo Maxi Silvester. Mr. Silvester ayaa waxa uu wacay markaasi lambarka waaxda duulimaadka ee dalkaasi laga hago, gaar ahaan magaalada Perth ee dalkaasi Australia, isagoo markaasi u sheegay waxa dhacay. Waaxda war ay soo saartay isla markaana barta dhinaca hay'adaha duulimaadka lagu soo daabacay ayaa waxa ay soo dhigtay dhammaan wixii meesha ka dhacay iyo wada sheekaysiga halkaas ka dhacay, iyadoo ninka dhalinyarada ah ee ardayga ahaa markii uu u muuqday in uu suuxay duuliyihii tababarka ama macallinkiisina ahaa ninka diyaaradda mas-uulkana ka ahaa waditaankeeda, uu markaasi uu si degan horta runtii u hadlay, isla markaana u muuqday qof aan walwalsanayn oo cabsi aysan haba yaraatay ku jirin. Waxa uuna markaasi si degan u sheegay in uu xanuunsaday, isla markaana uu miyir doorsoomay, ayuu yidhi duuliyihii. Macallinkii wuu igu soo dulciiray, ayuu yidhi isagoo hadlaya, isla markaana waxa uu ku soo duldhacayaa mar walba dhinacayga ama garabkayga. Waxaan isku dayayaa, ayuu yidhi, inaan fariisiyo kursiga ku fariisiyo, laakiin waxa uu eegyahay inuu mar walba igu soo dul dhacayo ama igu soo ciirayo, ayuu yidhi. Wuu igu soo ciiraya, ayuu ku celceliyay dhowr jeer. Isla markaana waxaa la weydiiyay in uu wax khibrad u leeyahay si diyaarad loo fariisiyo. Wuxuu sheegay inuusan weligii diyaarad fariisin, sidoo kalena wuxuu sheegay in diyaaradda nooca markaasi Cessna la yiraahdo, markaasi tababarka ugu socday, uu ahaa casharkii ugu horreeyay ee uu qaato. Kana waa casharkayga ugu horreeyay, ayuu ahaa weligeena diyaarad ma fariisin, gaar ahaana diyaaradda noocan la yiraahdo Cessna waa markii ugu horreysay, ayuu yidhi Silvester. Silvester waxa inkastoo la sheegay inuu casharro laba ah horey u qaatay, haddana waxaa la sheegay inaysan ahayn, ayaa la yiri markii koowaad ee diyaaradda noocaas oo kale uu duuliyo. Garoonka diyaaradaha ee leeda Jan Dacot Airport ee magaalada Perth ee dalkaasi ayaa waxa ay ahayd goobta ay ahayd inuu diyaaradda lagu soo dejiyo, waxaana markaa kadib ay dadka gudaha ka haga diyaaradaha ay go'aansadeen inay wiilkaasi dusha ka hagaan, isla markaana waxay u sheegeen dhammaan tallaabooyinkii uu sameey lahaa oo dhan. Wuxuuna si degan u raacay wax alaali wixii loo sheegay, isagoo ku guuleystay inuu diyaaraddiisa nabadgelyo u soo fariistay, iyadoo laga macaaliminayo ama laga shukaanta looga hayo hoosta, isla markaana isaguna uu si deganaana u qaadanayo tallaabo kasta oo markaasi loo sheegana markaasi uu raaciyay. Waxaa yaab lahayd marka diyaaradda la fariisinayo oo ah marka ugu khatar badan tahay, labada jeer ee diyaaraddu ugu khatar badan tahay waa marka ay fadhiga qaadanayso iyo marka ay qaadanayso waxa loo yaqaan markaasi kicitaanka ama take off, ayaa waxaa markaasi loo tirinayay inta dhulka u jiro, iyada oo markaasi loo sheegayay dhinaca diyaaradda ka keenayo. Muddo ku dhow 5-10 daqiiqo ayay diyaaraddu ku dul wareegaysay magaalada, isla markaana waxaa la tusayay intaasoo dhan tababarka, waxaana la siinayay khibrad dheeraada. Marka ay diyaaraddu soo degaysay, ayaa mar walba waxaa loo sheegayay inta feet ama inta mitir ee dhulka u jiro iyo qaabka ay tahay
inuu u qabto shaqaanta diyaaradda iyo halka ay tahay inuu diyaaradda markaas ka raaco marka ay noqoto in diyaaradda dhulka lagu sii daayo ama lagu sii daayo runway halka loo yaqaan ee dhabaha diyaaradda ku qarran taas oo markaasna u baahan xakamayn khibrad sare leh waxaase uu gudoomiyintii ku guuleystay in diyaaraddu soo cagadhigo ayadoo nabadgelya maamulaha guud ee shirkadaasi oo leedo check mac wiil ayaa waxa uu ku tilmaamay dhacdada mid la yaab leh wuxuuna ku tilmaamay ninka dhalinyarada ah nin khibrad sare leh isla markaana ah ayuu yiri nin dhalinyara oo degan iyo isku darsaday markaas raacitaan waxa loo sheego oo fahmay sare leh halka aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta caalamiga caalamka oo dhan ama geenka geendunida oo dhan daawadayaan qodobada weyn iyo warbixinta weyn baa idii haya ee dalka afghanistan dalka afghanistan waxa u soo duushay sheeko markaas ay inbada sugayay taas oo ah in mareykanka markii ugu horeysay ay sheegeen tirada ciidamada ay ka saarayaan dalkaasi iyo inta ay qaadan doonto magaalada Doha ayaa waxa bariyahan oo dhan ku qulqulayay isla markaana joogay saraakiilka kala tirsan dawladda dalkaasi Mareykanka iyo kooxda Taliban ee dagaalka xirxiraha muddada 17 sanadood ee ku haysta uu kula dagaalamay dalkaasi Mareykanka gudaha dalka Afghanistan Salmay Khalil Saad oo ah ninka markaasi ka soo jeeda asal ahaan Afghanistan laakiin ah safiirka Mareykanka arrimaha wada hadalada u qaabilsan Ameerikaga Mareykanka wada hadalada Taliban u qaabilsan ayaa waxa uu u sheegay ama uu sheegay warbaahinta markii ugu horeysay in la gaari heshiis hordhac kaas oo uu sheegay in marka ugu horeysay wajiga koobaad ee ciidamada Mareykanka ay ka bixi doonaan halkaas ay yihiin 5400 oo askari oo ka bixi doona muddo 20 week ama 27 gudahooda taas oo u dhigata 503 maalmood in ay ciidankaas u ka bixi doono Mr. Qalisaad wuxuu yiri waxaan isku raacnay in aanu sameeyna ayuu yiri hadii ay dhamaan arrimaha ay dhankooda ka soo dhalaalaan anaguna aanu marka ugu horeysa muddo 135 maalmood aanu ka baxno 5 xarumood oo saldhigyo ciidamada ah oo dalka Afghanistan gudahooda ku yaala laakiin markii uu hadalkaasi baxay ayaa waxa dareen iyo qaraxyo weyn laga maqliyay magaalada xarunta waa dalkaasi Kabul taas oo la sheegay in lagu beegsaday ayaa leeyahay goobo ay degan yihiin dadka dibadda ka yimid yaani ajnabiga ah ee la talinta dhinaca ciidamada u qaabilsan wakaaladda wararka Talon News ayaa waxa uu u sheegay in wadahadalada sagaalad ee ku soo idlaaday magaalada Doha ee xarunta dalka khaliijka ku yaalay Qatar ay haatan u muuqdaan ayuu yiri komre dhal 14 kun oo askari oo Mareykan ayaa halkaas ku sugan afayaan u hadlay waaxda kooxda la yiraahdo Taliban ayaa asaguna waxa uu sheegay in hadalada ka soo yeeray Mr. Khaleesay ay yihiin kuwo dhaba isla markaana wuxuu sheegay in Taliban ay isku day doonto inay dhankoodana ay adkeeyaan arrinta Mareykanka ayaa shuruudaha oo kaga baxay dalkaasi waxa kamida in aan dalkaasi martama loo isticmaalin goob laga soo duulo dalka Mareykanka iyo in kooxdaasi ay joojiso dagaalka culus kooxda Taliban ayaa talada qabsatay dalkaasi sanadkii 1996 ayaga oo 2001 ay talaabo ay qaadeen ciidanka Mareykanka hurmudka ahaa iyo dalka iyo dalkaasi Britain ay kaga saareen dalkaasi kadib markii weerarkii 17 September 2001 ka dhacay Mareykanka magaalooyinka Washington iyo magaalooyinka New York ay ugu darnaayeen ay dad badan ku leedeen isla markaana waxa ay sheegeen in Mareykanku ay bacsanayeen kooxda Osama bin Laden ee markaasi gacan saar kale lahaa Taliban si kastaba ha noqotee dadka dawladda dalkaasi ayaa ilaaha dirtay waxa ay sheegtay in aysan ansixin ayaa la sheegay inaysan ansixin hadalada wadawlada madaxweyne Ashraf Qiyani kuwaas oo sheegay in ay darsayaan afayeen u hadlay madaxweynaha Ashraf Qiyani madaxweyne Afghanistan Oleda Sadiq Sadiqi ayaa waxa uu sheegay in ay ka dhursugayaan ayuu yiri in dhamaan talaabooyinka ay soo dhamaadaan kadibna ay u muuqdaan ayuu yiri wax markaasi laga loo darsi karo Sadiq Sadiqi wuxuu yiri dawladdu wali waxay darsaysaa ayuu yiri in ay hesho dhamaan in ay arrimaha oo dhan sidoo kale waxay u baahan yihiin dawladdu marka ay ansixinayso wadahadalo noocan oo kale ah in ay meel mar noqdaan bal sida ay ka tahay ila inta ay daacad ka tahay ayuu yiri Taliban-intu inay nabadgelyo ay ku tabaalan dalka baabay ayuu yiri ee dalka nada halka aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinta aad la siiyay caalamka oo dhan daawada shaqiimaha leh jamhuuriyadda la yiraahdo ee jasiiradda ah ee la yiraahdo Seychelles iyo Somaliland ayaa iyaguna markaas khilaaf weyn u soo kala dhaxkay Seychelles waxa ay sheegtay in ay ka xuntahay wakaaladeeda wararka warbixin lagu soo qoray maalinimada shalay ayaa lagu sheegay in laga xun yahay isla markaana walaac weyn laga qabo ayaa leeyahay talaabo gaar u ah ayaa leeyahay Somaliland oo ay qaaday oo ay ku sii deysay ayaa leeyahay xubno
dambiilayaalaha oo burcadbadeed ahaa sida lagu soo qoray wakaaladda wararka ee jasiiradaasi ku taala geeska Afrika ee Seychelles. Seychelles waxa ay Soomaaliland ku eedeysay in heshiiskii labada dhinac u dhaxeeyay ee ahaa adkeynta iyo ilaalinta dadka laga soo qabqabtay badaha ee burcadbadeed ahaa, isla markaana ciidamada ku wantaay caalamka ay soo qabteen in aan la sii deynin. Soomaaliland ayaa madaxweynahooda Muuse Bihi Cabdi waxa uu bishii Luulyo ama bishii Julaay dhamaadkeedii uu cafis u fidiyay markaasi 19 qof oo dhalinyaro ahaa oo Soomaali ahaa oo halkaasi ku xidhnaa, isagoo markaasi sheegay in ay dadkaasi la sheegay dadkaasi inay noqdeen dad markaasi ka soo tanaasiray afkaarta dhinaca burcadnimada, qaarkoodna la sheegay in ay aad wax ugu barteen intii ay ku sugnaayeen jeelka magaalada Hargeysa. Si kastaba ha noqotee, Seychelles haatan waxay leedahay ama ay ku doodaysaa in aysan Soomaaliland kala tashan arintaasi, balse afayeenka garyaqaanka guud ee Soomaaliland Cabdisamed Cumar Maal oo goor sii horeysay la hadlay BBC-da ayaa waxa uu sheegay in hanaanka loo maray dad sideenta iyo maxabiisideenta ahaayeen kuwa waafaqsan sharciga caalamiga ah iyo kan markaasi maxabiista. Sharciyada la xidhiidha sideenta maxabiista waa mid waafaqsan heshiiskii isafgaradka ahaa ee u dhexeeyay Soomaaliland iyo Seychelles, ayuu yiri, iyo xeerka wareejinta, ayuu yiri maxabiista Soomaaliland ee la hirgeliyey sanadkii 2012. Qodobkaas ayay waafaqsan tahay tallaabada sideenta maxabiista ee Soomaaliland qaadatay, ayuu yiri garyaqaanku. Waxaa runtii la yaaba in Seychelles dad Soomaaliya oo iscafiyey oo isisiida ay soo faragelisay, runtiina waxaa igtaas ku muujinaysa si mar walba Soomaalida loo quursanayo oo runtii loo quursanayo dadka sid waxay ahaayeen Soomaali, dadka siidaaya waa Soomaali, dhulka ay ku xidhnaayeen waa Soomaali, meesha ay burcadbadeeda ka ahaayeen waa Soomaa, waa dhul Soomaa bad Soomaaliyeed. Yacni Seychelles oo yacni tuulo ah ayaa runtii rabta inay inaga noo sheegto waxaanu sameynano. Runtiina waa talaabo fiican ayay ahayd tan ay Soomaaliland sameysay, oo inay dadka Soomaaliyeed haddii ay dadkii soo hagaageen wax barteen oo yacni ay doonayeen inay noloshooda dhistaan iyo qoysaskooda la midoobaan waa run aad iyo aad wanaagsan ayay ahayd. Markii ay halkaasi gaareen odayaal dhaqameed ka yimid magaalada Muqdisho ee xarunta gobolka Banaadir, isla markaana la sii daayay markaasi ku dhawaad 20 ruux oo markaasi madaxweynaha Soomaaliland uu cafis u fidiyay kuwaas oo guryahoodii ku noqday, isla markaana odayaashoodii iyo waxgaradkoodii raacay. Halkaad kala socotaan wararkii ugu dambeeyay, warar warbixino xogo waaweyn ayaan dabaasha qiimaha leh idiin hayaa, sidoo kale dabaasha qiimaha leh barnaamijkii aan idiin ballan qaadnay ee ku saabsanaa barnaamijkii Axwaalul Carab aanu bixinay, waxaanu ku bedelnay inaynu ka dhigno caalamul Islaam, xaaladaha caalamul Islaam. Isla markaana dad badan oo Soomaaliyeed ayaa inaga socotay daawadaasheenna, runtii aan mar walba qiimeyno noona qiimeysan, isla markaana ah dad badan oo qoonyahan waxgarad iyo cid walba ay ku jirto waxay runtii naga codsadeen inaan kor u qaadno barnaamijka. Isla markaana dhammaan xaaladaha caalamka Islaam aan ka hadalno, waxaanu ka hadli doonaa markaa barnaamijku wuxuu noqon doonaa hadii Ilaahay idmo bishiiba laba jeer ayaanu ka dhigi doonaa laba khamiisood oo bishii baynu ka dhigi doonaa. Waxaana ka hadli doonaa barnaamijku dal kasta oo caalam islaam ka tirsan siyaasadiisa, maalkiisa, ama dhinaca dhaqaalaha wax la yiraahdo, iyo dhinaca markaasi militariga ayaanu eegi doonaa, iyo dhinaca shacbiyada dadka ku dhaqan waa inti. Waxaana qaybaha dambe ayaanaad ku ogaan doontaan khamiisyada dambe soo socda haddii baydmo waan idiin sheegi doonaa. Dalka Algeria ayaa hogaamiyaha militariga ee dalkaasi jarnaal Axmed Qayd Saalax waxa uu ugu baaqay hay-adda madaxa bannaan ee qabashada iyo qabanqaabada doorashooyinka in ay dalka doorasho u qabtaan, isagoo oo sheegay inuu diidayo markaasi dhammaan dalabyada iyo dadka mudaharaadayaasha oo doonaya in jalanka uu meesha ka tago, sidoo kalena ay dhammaan ka tagaan dadka uu ka mid yahay madaxweynaha kumeel gaarka ah ee horeyna u ahaa afayeenkii baarlamaanka Cabdulqaadir bin Saalax, iyo dhammaan xubnihii la shaqeynayay madaxweynaha talada laga tuuray ee dadka cadaadiska awgood ee shaqada uga tegay ee Lieutenant Cabdulcasiis Baltafiiqa, ayaa waxa uu sheegay in dalku u baahan yahay doorasho. Wuxuuna sheegay in 15-ka bishan Sebtembar la doonayo in ay isku yimaadaan guddiga doorashooyinka Electoral Commission Committee la yiraahdo ee dalkaasi Algeria, kuwaas oo uu sheegay inuu u wacayo inay maalinta 15-ka ay tahay bishan Sebtembar ay isugu yimaadaan shir degdeg ah, isla markaana ay qorsheeyaan doorasho muddo 9 maalmood gudahooda loogu waco dadka inay codka u dareeraan. Maanta waxa aan isugu yeedhayaa, ayuu yiri, in anoo xushmeynaya, ayuu yiri, awoodda dhinaca dastuuriga ah iyo markaasi sharciga jamhuuriyadda Algeria in aan u wacayo, ayuu yiri, guddiga doorashooyinka ee Electoral Commission Committee ee dalka, isla markaana waxaan doonaynaa inay 9 maalmood ay doorasho ku qabtaan, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee la yiraahdo Algerian Press State. Waxa uu yiri, waxa aan rabnaa, ayuu yiri, in dalka lasoo dabaalo dhammaan
baxayaasha ayaa dhooban wali magaalada bartamaha magaalada Algiers ee xarun dalkaasi Algeria ayagoo dalbanaya in ay meesha ka tagaan odayaasha dhamaan soo xukumaya dalkaasi muddadii 20 sano ee jashar kacay. Mr. General Qaid ayaa loo arkaa markaasi mid ka mid ah haraadigii Cabdul Aziz Bultafiq gacanta midig u ahaa, hase yeeshee asaga oo markaasi garab ka heliya dalalka Khaliijka ayuu diidan yahay isagoo laftiisa inuu meesha dhaafo, asagoo sheegaya in ay dalka nabadeynayaan militarigu hadii dalkaasa laga tagana ay xaalad khatar ah ay soo fuli doonto. Qaybta dambe wararka waxaa la dhin Cabdul Aziz.